wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ahmed Macallin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka dawladdu ay kula jirtaa Al-Shabaab lagu soo gabagabeeyay sanadkan iyo kan xiga. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in la dhameeyay nidaamkii doorashada qofka iyo codka kaliyana ay harsan tahay sidii loo daadajin lahaa oo loo gaarsiin lahaa dadweynaha. Waxa uu sheegay wasiirka inay ka heshiiyeen maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya doorashada qofka iyo codka. Sidoo kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday in dawladihii ka horreeyay dawladdan ay ku mashquuli jireen sanadka ugu dambeeya doorasho qof iyo cod, balse dawladda hadda jirta uu sheegay in ay bilowday sidii loo dardargelin lahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod. Hadda marka mashruuca socda waa iska baya, madaxweynaha aragtidiisa iyo dawladdaba waxay tahay in dalka dee sanadkan iyo sanad soo socota dee Al-Shabaab iyo wax la yiraahdo horta la iska ilaawo. Taas macnaheedu waxa weeye laba sano markay dawladdan jirto, waxaan kaloo la diiwaangelinayaa dadweynihii. Awal dadweyne diiwaan gashan ma jirin oo cid codeynaysana lama yaqaan. Adiga ma 20 jeer baa codeynaysaa mase 100 jeer codeynaysaa ma halkaana inta ku codeysaa, haddana inta baxda balcad ka soo codeynaysaa, inta baxda jawaar ka codeynaysaa, inta sii socotid baa ilaa meesha uu dambeys. Meesha aragtid codka ma kridan kartaa. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen awal mugdi weyni ku jiro, laakiin hadda waxaa la dhameystirayaa hay'adihii kala duwanaa oo shaqada qabanayay iyo dalkii oo la xoreynayo iyo dastuurkii oo dhameystirmaaya iyo dadkii oo wada codeynaya dhammaantood wada diyaara oo maaragtay wada diyaara inay ka wada qayb qaataan doorashadaas. Marka runtii suurtagal weyn weeye, meel fiican baana hadda shaqadii ku socotaa. Shaqooyinkana awal waxaa la bilaabi jiray dowladihii hore, waxaa la bilaabi jiray sanadka markuu sanadku sii dhammaanayo ayaa doorashadii sheekadeeda la soo qaadi jiray. Laakiin hadda madaxweynahan mandate-ka iyo xukuumadaba mandate-koodu waa hadda doorashadii 4 kulan 5 kulan ay soo galeen, 5 kulanba doorashada looga soo hadlo. Kulanka soo socdana ajendaha ugu ballaaran waxa lagu soo gabagabeyn doonaa saan rajaynayno oo May dhici doona arrinta doorashada lagu soo gabagabeynaya oo ah doorashada dalka. Qof iyo cod waa laga heshiiyey, laakiin formalihii ay qaadan lahayd iyo siday noqon lahayd iyo xildhibaanadii iyo deegaamadii iyo seejooyinkii iyo shuruucdii doorashooyinkii waxaasoo dhan iyo guddiyadii doorashooyinka maamul lahaa iyo waxaasoo dhan baa laysla soo meel dhigayaa. Waa Mayda hadda madaxweynuhu hal sano jira ayaa awalna sanadka u dambeeya ayaa laga hadli jiray doorasho la qabanayaa iyo doorasho la qabanayaa. Marka dee waxaa moodaa duties-kii iyo waajibaadkii dowladda u yaalo dhan xilli hore in shaqadoodii lasii bilaabay, taasna waxay muujinaysaa inay dowladdan dhab ka tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeelanaya shirar xiriira ka oo looga gal lahaa sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.